taariikhda markii ay 3-da bishii koowaad 2019 maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fariisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah kow isaaq cismaan maxamed oo loo yaqaano isaaq boorow inoo xabiibo dacarow xasan 20 jir ah ku dhashay buulo barako deggan baydhabo ahna kirishbooy baabuur hoomi ah laba cabdi yuusuf macalin aadan ina nuuna isaaq kuule 20 jir ah ku dhashay deggan buulo barako ahna darawalka baabuurka hoomiga ah saddex maxamed aadan yuusuf ina xaawo cali 50 jir ah ku dhashay buulo barako deggan baydhabo ahna mulkiilaha baabuurka hoomiga ah kuwaasoo xafiiska xeer laalinta maxkamadda ciidamada qalab sida qaybta lixdanaad si wada jir ugu soo dacweeyey in ay ka tirsan yihiin ururka nabadiidka al-shabaab lana shaqeeyaan islamarkaana laga soo qabtay kontaroolka hareeri kaadiyow taariikhdu markay ahayd 11-bishii 2018 kadib markii baabuurkii ay wateen oo noociisu ahaa home targo number BK 411 markay buliisku baareen laga helay 3 bambo F1 ah oo ay ku soo qariyeen loor galley ku jirto kuna sii qariyeen tayuub mooto bambooyinkaas oo ay ka soo qaadeen tuulada raamacadday oo ay ka taliyaan kooxda nabadiidka al-shabaab si loogu waxyeeleeyo shacabka degmada baydhabo dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneyd aayadda 33 suuratu al-maa'ida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 1 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida markay aragtay qiraalka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad looga qorqoray eedaysanayaasha oo ay ku qirteen in baabuurkii ay wateen oo hoomi ah laga helay 3 bambo F1 ah markii lagu baaray kontaroolka hareeri kaadiyow ayna 3-daas bambo ku jireen loor galley ku jirtay oo laga soo saaray tuulada raamacadday uuna soo saaray nin ay magaciisa ku sheegeen cumar maadey markay dhageysatay marqaatiyaasha la warkeynay maxkamadda mid midna u weydiisay marag furkooda waxay si buuxda u caddeeyeen in eedaysanayaasha lagu soo qabtay 3 bambo F1 ah oo ay ku soo qariyeen loor galley ku jirtay iyagoo ku soo qaaday baabuur hoomi ah oo ay wateen markay dhageysatay doodii qareenada oo ahayd in eedaysanayaasha xabsiga laga sii daayo loona celiyo xorriyadooda maadaama lagu soo qiyaanay bambooyinka sidaas darteed maxkamadda waxa u caddaatay in eedaysanayaasha kale ah kow isaaq cismaan maxamed isaaq boorow laba cabdi yuusuf macalin aadan saddex maxamed aadan yuusuf ay wada yihiin dembiilyaal galay dembigii lagu soo oogay waxayna ku xukuntay min 2 sano xabsi ciidan ah sidoo kale maxkamadda waxay la wareegtay 3-daas bambo F1 ahaa waxayna ku wareejisay ciidanka buliiska si ay u xafidaan ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa u furan rafaan inay ka qaataan sidoo kale maxkamadda taariikhdu markay ahayd 3-daas bishii 2019 waxay u fariisatay dacwad qaabadka loo haystay eedaysan gacanka ku dhiigle dable daraawiish xasan ibraahim aadan ina cibaado isaaq nuur 22 jir ah ku dhashay qansax dheere deggan baydhabo ka tirsan ciidamada daraawiishta koonfur galbeed soomaaliya degmada buur hakaba kaasoo xafiiska xeer laalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ku soo dacweeyey inuu si culkaha u dilay taariikhda markay 9-bishii 8-daas 2018 marxuum la oran jiray ex dable daraawiish ibraahim aadan abshir waxaana ku xukuntay 100 halaad oo geel ah oo ah diyadii marxuum ex dable daraawiish ibraahim aadan abshirow ilaa uu ka bixiyo diyadaas oo u xirnaanaya lama sii dayn karo.